subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal ku soo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah dowladda soomaaliya oo sheegtay in lasoo afjaray weerarkii ay al-shabaab ku qaadeen maqaayad ku taal xeebta leedo kenya iyo etoobiya oo soo dhammaystiray ciidamadii ka qayb qaadan lahaa wejiga labaad ee la dagaalanka ururka al-shabaab maamulka deegaanka janaale oo faahfaahin ka bixiyey qarax sababay geerida 72 ruux iyo dhaawac 53 kale oo ka dhacay tuulada muraale uganda oo digniin u dirtay ciidamada ka jooga soomaaliya kadib weerarkii buulamareer wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dowladda suudaan oo ceerisay ergeyga qaramada midoobay u qaabilsan dalkaas soo gudbinta warkan waxaa idiin suurageliyay shirkadda isgaarsiinta somtel somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha soomaalida ku hadal iyo internetba mar kale subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal waa 10-ka bisha Juun sanadda 2023 waxaad soo dhegaysateen qodobadii warka subaxnimo oo kooban bal markana ku soo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan oo subaxnimadan idiin sii aanba qaadi doona anigoo ah maxamed ibraahin axmed ayna ku bilownay sida aad hordhaca warkaba ku maqasheen dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay soo afjartay weerarkii qaraxyada ku bilowday oo ay xubno ka tirsan al-shabaab ku qaadeen maqaayad lagu caweeyo oo ku taalla xeebta leedo mustafa cali cadow ayaa wararkii ugu dambeeyay noo soo koobay ciidamada ammaanka ayaa la sheegay inay soo afjareen xubno ka tirsan al-shabaab oo weerar ku qaaday hoteelka BRLB ee xeebta leedo ee degmada cabdilcasiis ee magaalada muqdisho saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay toogteen dhammaan raggii weerarka soo qaaday inta uu socday howlgalka ciidamada ammaanka waxa ay gudaha hoteelka ay ka soo badbaadiyeen shacab fara badan iyagoona sidoo kale goobtaasi ku sugnaa ciidamada ayaana waxa ay toogteen dhammaan xubnihii ka tirsanaa ururka al-shabaab ee weerarka ku qaaday hoteelka BRLB ee ku yaalla degmada cabdilcasiis ee magaalada muqdisho ilaa iyo haatan faahfaahin rasmi ah lagama helin khasaaraha dhimasho iyo sidoo kale midka dhaawacyo ka dhashay weerarka hase yeeshee laamaha ammaanka dowladda soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in maanta faahfaahin dheeraad ah ay ka bixiyaan weerarkii xalay ururka al-shabaab ay ku qaadeen xeebta liido degmada cabdilcasiis ee magaalada muqdisho mahadsanid mustafa cali cadow hona la socodsiinayay faahfaahinta warkaasi uganda ayaa waxa ay digniin adag u dirtay ciidamada ka jooga soomaaliya kadib weerarkii xooggannaa ee lagu qaaday ciidamadeeda oo ku sugnaa buulamareer cabdimajiid cabdiraxmaan aadan ayaa faahfaahinta soo koobaya dowladda dalka uganda ayaa waxa ay digniin adag u jeedisay ciidamada ku sugan soomaaliya kadib weerarkii khasaaraha badnaa dhaliyey ee ka dhacay magaalada buulamareer la taliyaha madaxweynaha uganda u qaabilsan howlgalka gaarka ah ayaa ugu digay ciidamada uganda ee soomaaliya ku sugan in ay ka laablabaynin ka hortaga al-shabaab oo uu sheegay inay khatar ku yihiin soomaaliya waxa uu sidoo kale sheegay inuu ka tacsiyeynayo weerarkii ka dhacay buulamareer 26-kii May sanadkii 2023 jeneraalka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ka jooga soomaaliya ee buulamareer waxa uu sheegay inay ka hortagaan weerarada al-shabaab ee gaadmada ay ku soo qaadayaan waxa uu ciidamada u sheegay hoggaanka istaraatiijiyada ay ogaadaan meelaha ay ka liitaan ee sababtay in al-shabaab ay weerar ku soo qaadaan xerada buulamareer isagoona sheegay in arrimahaas ay isugu jiraan kuwa xaaladaysan iyo kuwa dibadda ah oo u baahan in wax laga qabto waxa uu ugu digay ciidamada inay nasasho aysan gelin balse taa beddelkeeda ay noqonayso kuwa dagaal u diyaarsan mar walba lana galaan kooxda al-shabaab aad ayuu mahadsan yahay cabdimajiid cabdiraxmaan aadan oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi kenya iyo etoobiya ayaa waxa ay soo dhammaystireen ugu dambeyn
ciidamada ka qayb qaadan laha wajiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab xilli uu socdo ee dariidariyo xoogan oo lagu bilaabayo wajiga siyaasiin Cali Axmed ayaa noo soo koobay Djibouti Kenya iyo sidoo kale Ethiopia waxay ahaayeen dalalkii Soomaaliya oo ballan qaaday inay taageero siin doonaan dowladda Soomaaliya si gaar ah ciidamo lagu magacdaray safka hore oo ka qayb qaadan doona dagaalka Al-Shabaab dowladdu way sheegtay inay ku soo gabagabeynayso afayanka wasaaradda difaaca Soomaaliya sareeyo go'to Cabdullaahi Cali Aanood waxa uu sheegay in dowladaha Kenya iyo Ethiopia ay keenin ciidamadii ay ugu talagaleen wajiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab afayanka wasaaradda difaaca waxa uu sheegay in ciidamada dowladaha Kenya ay suuido waa halkaas aan ku celiyo afayanka wasaaradda difaaca waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Kenya ay soo dirtay haatan ay ku kala sugan yihiin Elwaaq Horsinko Grilley Dubley Kulbiyo iyo sidoo kale dif halka lagu magacaabo halka ciidamada Ethiopia uu sheegay inay ku sugan yihiin Caabud Waaqiyeed iyo sidoo kale Qurac Joome afayanku waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya haatan ay diyaarisay ciidamadii la shaqeyn lahaa ciidanka ka socda labada dowladood waxaana uu sheegay in ciidamada Soomaaliya inay yeelan doonaan hoggaaminta dagaalka iyo tabta dagaalkaba ciidanka Ethiopia ciidan Soomaaliya haddii aysan u tagin iyo dhalinyarada difaaca shacabka oo sahminaya dhulka keligood inay soo galaan markaasi waxyaabaha lagu heshiiyey ma ahayn ciidankii la howlgeli lahaa baa la diyaarinayaa ayuu yiri afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga sareeyo guud Cabdullaahi Cali Aanood waxa uu sheegay in dowladdu ay qaaday qorshe ah in markaasi howlgalkan ay qaybta ka yihiin ciidamada shisheeye aanay wax dhibaato ah ka soo gaarin dadka shacabka ah iyo hantidooduba shir ay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen hoggaamiyasha Soomaaliya iyo dalalka safka hore ay ku go'aamiyeen in wajiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ay ka qayb noqdaan dalalka safka hore ee kala ah Kenya, Ethiopia iyo sidoo kale Djibouti. Mahadsanid Yaseen Cali Axmed gudoomiyaha deegaanka Janaale ayaa ugu horeen horta u tacsiyeeyay dadka ku geeriyooday iyo sidoo kale isagoona ku dhaawacmay u rajeeyay caafimaad degdeg ah qarax ka dhacay deegaan u jira 2.17 km. Gudoomiyaha shir jaraa'id ku qabtay gudaha deegaanka Janaale ayaa sheegay in qarax sababay geerida 72 ruux iyo dhaawaca 13 kale uu ka dhacay tuulada Muraale ee gobolka Shabeellaha Hoose isagoona dowladda iyo dhammaan maamulada kala duwan ee Shabeellaha Hoose ugu baaqay in ay dadkan ilgaara ku fiiriyaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inta dhimatay ilaah u naxariisto, inta dhaawactayna ilaah caafiyo. Run ahaantii tuulada Muraale 12 kilomitir deegaanka Janaale u jirto ayaa dhibaato xoogan maanta ay ka dhacday. Dad shacab ah oo iska joogay xaafadoodii ayaa waxay soo qaateen si warbixinta aan ku heleyno waxyaabaha qarxo. Ay beer ka soo qaadeen, waxay ka dhigeen kushiin ama jiko ay ka dhigeen, waxay saaran rabeen ama waxay saarteen ama waxay ku karsan rabeen raashin ay ku karsan rabeen markay dabka ku shideen oo jikadii iyo dhagxantii dhagxaan camal ay ka dhigteen ay dabka ku shiteen waa qarxay. Aalad aan qarxin ay meel ka soo qaateen, waxay u isticmaaleen jiko ahaan ama kushiin ahaan ay u isticmaaleen, waxay rabeen inay ku karsadaan badar. Waa ku qarxay wixii ku qarxay. Waxaa ku dhimatay sida hadda ay noo soo gudbiyeen dad goobjoog ka ah meesha 72 ruux ay iskugu jiraan, caruur iyo hooyo iyo aabbo iyo dhalinyaro ayaa ku geeriyootay. Intaas iyo in ka badanna waa la soo wariyayaa inay ku dhaawacmeen. Waxaan leeyahay inta dhimatay ilaa uu naxariisto, inta ku dhaawacmateen ilaaha caafiyo. Runtii waxyaabaha aan qarxin oo aan qarxin oo beeraha ku jiro ama meelaha ku jiraan ama dhulka galay, haddii ay qof walba iska soo qaato oo aaladaas iska soo qaato ama u gargaraaco ama u jika uu ka dhigto ama wax uu ka dhigto dhibaato waaye. Waxaan leeyahay shacabkayga meel walba aad joogtiin, iska ilaaliya biraha daxlaystay iyo biraha aan daxlaysaninba oo aadan aqoon u lahayn, iska ilaaliya hana soo qaadanina birahaas. Runtii tuulada Muraale saakay waxa ka dhacay wax
فولحنا كان عي نصيبه كان عدي هل كا وركاسي كده جيسان إيسان وورباهين تهيران وين صاحبيال وركي قده هايتور جيساتين بالمركان عالم كا دولد سودان ايا كرد واقدين اي عيريسي ارغي غير مدى مدوبي اقا بلسان دالكا صلاقو مغعابو فولك كد مركي اي كو ايدي سي خورين تدقال كاكسو عدودان كاسا مدى حايدا مدى قلب كسيدا اي سودان جنرال عبد الفتاح البرهان ايا دوان بدريسو كو ايدي انو خورين ايو علاد كجرت دالكيسا اساقو اقرا مدى مدوبي كدال بدين اي بيد شرغي غانا دولد سودان ايا شاكتين سياسيگان اي او اديك سدين اراه دا لو اديك سدو مركز دبلوماسي لعيرين ايو او حساند سياسدين اي جوغتانك ايا كلالاب نيتاسيو كردگيسا ان او ارگيگاسي كبحو دالكاسا كورين تاو سنقرحين دقال كدعي مقالة دا قرطومي مقالوين كاليو سودانا وحاجري ديباد بحيو عباشاقه وقرمدا مدوب اللوغة دالبانيو ان اي فرقلين تا كديسو حالة دا سودانا دقالة دا سودان وحا كدا شاي لماشادا داد كبادان بقول روح داو عب بقولال كالي براكا عداد آن تركوب رسمي احلاغا هين اي اجانب بادان او ودان كاسي لغاد داد قرأي حالكا قار كالي عقهو دا كوباح سدينا فولكر بردس و دبلوماسي و رشيد دالك جرمالكا شاقوين كالدوان ايو كاسو قبتي حافيز كيادا قرامادا ميدوبي إساقا او لحدان اي شانسانو جيركان او كسو شاقيي امو كسو شاقيي ودامك كالدوان او احكو وحبنها كاه قرامادا ميدوبي gudahan buu waxa inta ku eg saaxiibyal war wixii dalka iyo daafaca caalamka naga soo gaaray soo jeedintu waa maxamed ibraahin ahmed mustafa ali adu iyo soo saaray abdi majid macla wees ishaaqna uu farsameeyay ciida laali cidii uu seegana waxay dib ugu daalaca karaan baraha internetka ku leenahay www.hiranweyn.com/net waad ku maasantiin la socodkii la jaanqaadka wararkeena waa dhamaanteen oo dhamaanteen idila isma dhaafna saaxiibyal nabadgelyo wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay idaacadda Hiraan Weyn haddii ay ku dhaafaan waxa aad